isbedelkii waqtiga 2017-kii dabkii ku yimid magaalada uga jaale waxyaaba fara badan oo khibradaha laga bartay ha noqoto spaceyo fara badan iyo dhulkii la baneeyey iyo beeradii oo kordhay. Dowladdana waxaan faraya inay sameeyaan disaster prevention preparedness oo ay ugu talagalaan mar walba ka hortag. Dhibaatadu waxay ku fiican tahay in laga daba taga maaha, laakiin waa in ka hortag loogu talagalo. Marka wallahi farqi badan baa u dhexeeya, wax badan baan ka baranay oo xagga dabka ahaa waa in wax ka faaidnay cilmi badan. Ugu dallaantu inay waxaweey tahay de mugdi 9 kilomitir ba soo socday 9 kilomitir waxaa nagu soo baxay ilaa 3 mitir oo shidaala. Haddana annaga masaafadaa soo marnay, shidaalkaas nagu baxay. Haddana waxaa moodaa suuqan waa jaale inuu yahay inuu dee xataa dharkeenu iibsanaynay iyo shidaalkaygiiba haddana argiisa ay ka jabnaanayso waa jaale. Marka Wajale waa magaalo ganacsiyeed xudun u ah adeegsiga shixnadaha kala duwan ee ganacsiga isaga kala goosha Itoobiya Soomaaliland, kaasoo ay isticmaalaan malaayiin qof oo ku kala dhaqan Itoobiya iyo deegaanada Soomaalida. Wajale waxaa lagu naanaysaa amba lagu magacaaba takada qalalan. Halkani waa suuqa Wajale, waa mid aad u mashquul badan oo waqti kasta ha u sii badnaato xilliyada u diyaar garowga munaasibadaha ciidaha oo aad ugu mashquul badan yahay suuqan, iyadoona ay ka adeeganayaan bulsho aad u tira badan. Magacaygu waa Khaalid Cali Maxamed, waxaan ka mid magaalada Hargeysa. Waxaan u soo shopping tagay Wajale. Runtii labada magaalo farqiga u dhexeeya wuxuu yahay magaalada Hargeysa hadda waxaad moodaa inay bacadlayaashii noqdeen masiibo kamacaash oo kale. Dadkii awal hore suuqa Hargeysa ka adeegan jiray qiimo macquula bay ahayd, waa suurtagal maamadu inay ilaa 7 ciyaalo ku hiiso $100 meelahaas. Hadda waxaad moodaaba calaa shaqsi ilmihii yaraa, dadka weynaa iska daabacalaa, qof ininkii yara waxaad moodaa in lagu cidsiinayo lacag $100 oo maybi tusaale aan kabihiiba xataa ku jirin sida toobkii iyo wixii. Marka magaalada Wajale waxaan u yimid hadda inaan ka iibsado khamiis iyo dharkii kale aniina kala walaalanahay iyo asxaabtiida wada soconay. Marka waxaan oran lahaa tusaale ahaan imika 9 kilomitir ba soo socday 9 kilomitir waxaa nagu soo baxay ilaa 3 mitir oo shidaala. Haddana annaga masaafadaa soo marnay, shidaalkaas nagu baxay. Haddana waxaa moodaa suuqan waa jaale inuu yahay inuu dee xataa dharkeenu iibsanaynay iyo shidaalkaygiiba haddana argiisa ay ka jabnaanayso waa jaale. Marka waxaan usoo jeedin lahaa qanacsada reer Hargeysa inay dadkan masaakiinta hoos weegaan, dadku isku wada jeeb maaha, isku wada suuq maaha. Hadda shaarkan oo kale Hargeysan ka iibsanay xalay, ama shaar 3 shaar baan ka iibsanay Hargeysa. Waxa ka maraystay $10 waa shaarkii, surwaalkii 20 kabi dhowr $30 simba. Marka Wajale ninka kabi $30 oo kale waxaa ka sisan kartaa $15-$40. Marka waxaan oran lahaa Wajale ha lagu soo yaaco insha Allah. Suuqyada ugu waaweyn Soomaaliland ee suuqi waaheyn ee dabku qabsaday iyo suuqa Wajale isaguna dab qabsaday muddo 5 sano ku siman, haddaba labadaas suuq hal dhacdo ayay wadaagaan, taasoo ah masiibadii dabka ee ku habsatay. Haddaba suuqa Wajale maxaa uu ka bartay dabkii qabsaday 2017-kii? Ganacsatada ayaa ka hadlay dib u soo kabashada dabkii qabsaday sanadkaasi. Kulley waxaan dabku waa musiibo, waana musiibooyinka dhaca ama disasterska caalamka ka dhacay weeyaan. Dowladaha caalamku waxay leeyihiin wax la yidhaahdo disaster prevention and preparedness. Dhibaatada inta aanay dhicin ka hor ayaa laga hortagaa oo wala sii maareeyaa. Dabkii Ilaahay isbeddel khayr qaba ayuu keenay, dadkiina way samreen. Markay samreenna Ilaahay iyagoon xataa wax mucaawimaada helin, reer Wajale ayna mucaawimaad helin, Ilaahay beddel khayr qaba ayuu siiyey. Sidaa kadaalikeed reer Hargeysana waxaan u rajaynayaa Ilaahay samirye imaanay inuu iyaga ka siiyo beddel khayr qabana, inuu Ilaahay booskoodii iyo hantidii ka gubatay wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu beddelo, ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Dowladdana waxaan farayaa inay sameeyaan disaster prevention preparedness oo ay ugu talagalaan mar walba ka hortag. Dhibaatadu waxay ku fiican tahay in laga daba taga maaha, laakiin waa in ka hortag loogu talagalo. Waa inay prepared ay u sameeyaan oo wax walba loo diyaar garoobo mar walba. Sidaas ayaan maamulka dowladdana farayaa. Magacaygu Cabdishakuur Axmed Xuseen,
waxaan ahay dhalinyarada Wajale isbeddelkii waqtiga 2017 ka dabkii ku yimid magaalada Wajale ee waxyaabo farbadan oo khibrada laga bartay han noqoto space farbadan iyo dhulkii la baneeyay iyo beeradii oo kordhay marka marka street la helaan ba wado fiican ayaa wax la heli karaa in dhul lagu ganacsado oo fiican marka waxaan leeyahay waa in argiisa gubtay wadooyinka oo inay furaan iyagu ay mar walba sameeyaan wadooyin aan ba strategy ay ku ganacsan karaan markaas ayay hadda heliyaan wax meheradii inay balaadnaadaan oo si fiican wax loogu yibsado isbeddel waa lagu sameeyay haddii noqoto xagii shirkadaha oo kale iyagu isbeddel waa weyn bay sameeyeen waqtiyadii hore xalkoogaas dhexdaad sanaan jiray imka koortaga ama safety farabadan bay sameeyeen dadkii waxa hadda iyaguna bartay ba jiray oo taxadir farabadan sameeyay oo ka taxadiraya 2017 wallahi farqi waxaan ka barnay wax badan wadooyinka oo kale imka suuqan u jaalmay lahayn suuqan imka wadadan horumarto kale mulahayna meerada caadiga ku yaalay labada shirkadood iska soo horjeeday kale in qof kaliya mar karo kaliya balaalay imkana uu aragtaayo dhaxdaan labada shirkadood inta u dhaxaysa ta baabuur dindimis ba macal soo geli kara oo alaabtan iyo xaslaxada marka lagu guro waa caadi wadadan hanweyga yadna in horumarto kale may lahayn wadayro waxa mar jirtay luga waxa dad kaliya mar karo baabuur iyo xanaan mar kareen waxay nagu dhaweyd wadooyinka qaybteena si jeedka oo aluurta iyo halkan bakhaarada si jeedka wadadaas way nagu dhaweyd wax gaari soo maro wax way dadibis halkan markii gubatay dadibiskii baqtiina iyo wuxuu istaagay sigidan wuxuu way si jeed qaybteed kale si jeed aan si jeedkeeda ayuu taagnaa salaamba bakhaarada qaybta inta lagu soo tiriyay ciidanka dadibisku ayay intii salaag fulan bay xagga sarbiyaha iga keenay marka wallahi farqi badan baa u dhaxeeyo wax badan baa ka baranay oo xagga dabka ahaa oo ay wax ka faa'iiday taa cilmi badan wadalaantu inay wax weey tahay mugdi xagga leedhasho kale markan ka hadalo leedhku waqtigii hore wuxuu lahaa saacadu kaliya isuu jala oo meeradu keligeed in wax weey isuu jala lahaatun bay hadal meeradu haday shoo dhimaado meeradu kaliya ayuun baa switchkaasi wax weey baqtiinay imika laakiin waxaan la leeyahay switch guud oo sikida nimika moolka waa hel mool kale u jaale waxaan leenahay qayb dambe oo wax weeye switchka aan hadduu shoor yimaado kale uu mar keliya isuda jarayo oo wax weeye shoor hadduu yimaado mar keliya ayuu isuda deminayaa halka gibigiisu isbeddel badan baa jira oo wax weeyaan maadaama suuqi weynaaye hargeysana wax weeye gubtay waxa noqonay magaalo ganacsigu waa jaalo kulmisay waxa weeye caasi ilaa iyo dowlad deegaanka ilaa Soomaaliland oo dhan waana meesha keliya waxa weeye la isugu yimaado waxa weeye ganacsi aan ummadda kala duwan waxa weeye Soomaaliya cid walba leh waxa weeye kulmisa Xamse Xayid wararka lantaafka Soomaaliga CBA TV magaalada Wajale.